سودوا صاحبيال مقالكان ان شاء الله وحدو هل دونا انلايس كوبان وان كو سمي دونو لاغا كوبان انت اغارن ان شاء الله لاغي هي او كريبتو كارنسيغا سيدان ود اوغسونahay اسبوعيد لا سو دافاي اد اي هوس او سو داتين سو داشاسن وها لو اناي قلقلكي مالمان كجري ان بارغا دخه marka laagii badanaa way soo laabteen recovery ayay sameynayaan haddana waa waqtiga ugu haboon ee cryptocurrency la maalgashto walow aan ognahay in lagu guda jiro bitcoin halvingki in ay bilaabatay abril bishan ayay bilaabatay ilaa waxay socodonta sanadka 2025 dhamaadkiisa marka inta lagu guda jiro waxaa laga yaabaa ama high probability ah in lacaga far badan irka galaan way kala kacaan hadda marka waxaan sharxi doonaa marka lacagaha meme coin ka ay ka bilaabi doona oo aad lagu faa'iiday sida lacagta pepe sidii ay hadda tahay three line ayaa saarnayna waxaan ogaaneyna marka pepeha meesha uu noo wado ayaan ogaaneyna channel kan hadda aan u sameysan waxa loo yaqaan descending channel wa suuq oo downtrend ku socdo aha laakiin channelki ka baxay hada qaybtu kore markii uu baxayne wax uu sameeyay waxa loo yaqaan flag ama flag confirmation laha flag confirmation kan wa suuqeed waxa ku dhaqaaqaan waaye flag confirmation ka sababta aan u leeyahay marka channel kan downtrend ka ah inu kor u aadi karo ama hayba bulka igara maxay tahay tusaale taabashada koowaad waa kan taabashada labaad waa kan tii saddexaadne inu taabto ka baxay kan taabashada koowaad waxa noqonaysa halkan kii labaad waxa noqonaysa oo hoose kii saddexaad oo hoose waa kan marka inu kor u sii kici doono waxa sii cadeynaya oo barabilidka sii dhigaya waxa way channel yar ayuu sii sameysanaa channel kaas yar ayuu sii sameysanaa marka pepe waxa la rajaynayaa in uu kor u laabto oo high probability waa in uu jalan kaas kamashas imaado kadib kor ka soo tab waxa la rajaynayaa marka sida aan isleeyahay lugtaas inuu ku laabto kadib dhaafado sameeyo marka channel kan gasayo maana sidaan ku rafana kadib intaas meesha maana ilaa meesha taga meeshaas aan waxa ku aadantaa marka waa afar ibareed hadda laakiin wuxuu maraa 2345 hadda laakiin wuxuu maraa 1 2 3 4 5 5 0 maraa marka wuxuu ku dhawaa doonaa 3 ibareed ilaa iyo 4 ibareed hadduu 4 ibareed daqiiqo lacag aad u far badan waa beebe marka intaas ayaan leenahay lacag labaad Dogecoin marka soo laabano lacag la waxaan ka dhigayna Dogecoin sida u jeedid structure oo waxay sameeyeenaysay oo aad u badan oo la isdhi karo suuqan jihadu aad lagu fahmi karo ama la kala xaqiiji karo suuqa meesha u socdo ayuu sameystay Dogecoin waa kaaya iddi ay ka qarsoon tahay in Dogecoin kor u kici doono structure-kiisu waa kaaya wuxuu u socday downtrend ayuu ku socday marka downtrend uu ku socdayna aaway marka waa hadii lagu dhaho downtrend inta ka bilaabi kartaa structure-kiisa ma sanuna bidu sarafli lugtaada dheer aw jeedid waa qalaasihi waayo aad sameysay marka Dogecoin bartaas inuu ku soo laabto ayuu hagaas gaari doonaa 25 senti inuu ku soo laabto Dogecoin structure-kiisa uu qurux badnaaysay downtrend ku socday marka uu jabiyo ku soo laabto kadibna oo structure sameey oo uptrend aan noqon karo الرجين حقا سن آدو لعاتك لأوان سودة يونو إيدانه
وعي نغني صاحب فاينانس PMP وأوجد سانكوسا داليني وحقهد إني كر أديسو سداشيني نواكنا حقها سيسو قارتي سو مجدي سداشيني وإيمانتي صوت مالينك أن سداليني وحقوسا داليني ون دي تايم فريم وكوسا داليني إن أي استراكجر كإن حقا سو تاوانيسو كذب إنك سو لاوانيسو كذب إن حقا سو عونيسو مرك استراكجر كي وانوا فاضي مرك سي اسموذي بعطا PMP إذا نكر أديسا sidoo kale lacagii aan saadaalinay isbuucii la soo dhaafay bishii la soo dhaafay waxa ay tan oo kale lacagta waxa ku saadaalinay inay booskii loo talagalay ay joogto waa ethereum way boos loo talagalay joogto kor u sii dhaqaaqi doonto marka ethereum inay sii dhaqaaqi doonto waxa cadeynayo ama sii cadeynayo sii xoojinayo waxa kamida structure kan yar oo ay sameysay oo ah downtrend ad qurux badan oo confirmational lakano kale confirmation kan kale waa way ethereum way cadeynaysa in kor u socoto dii aad ethereum lacag gashay kartane kaba si fiican akana ethereum agas tagaysa dak korkaasi u socotaa wa analyze key sidii aan yelnay ethereum lisku ma haysto in kor u socoto hadda waxay maraysaa habadii 3000 iyo hoga marka we get it at afar kun way dhaafay insha Allah en lacagta kale oo aan ku xijinayna waxay noqonaysaa flook idan waxa ka mid ah lacagii aan saadaalinay oo jooyinka u sameeyay oo structure-ka qurux badan sameeyay en flook in sidii aan ku saadaalinay noqotay oo waxay sameysay idan design qurux badan ay sameysay way kala kacday oo structure-kii iyo qaabkii loo design gareen ama qaabkii u sameeyay ayay raacday marka flow markaan dib u fiirino structure market-kiisa wuxuu la qaab yahay ama wuxuu u eg yahay sidii baabihi ay u eg yahay qaabka beeba u sameysmay sababta online waxay tahay halkan waxa ka sameysmayo een structure all life la confirmation suuq si raqay kor u sii aaday leeyo hoos shaqadii soo karamatay een lacagta kale waxay noqonaysaa amp ama ampera idana okay lacagta kale waxa ka dhigayna GRT ama the graph ayaan ka dhigayna marka the graph sida u jeedid iyadana way saameysay hoos u dhici oo cryptoda laakiin way ka faa'iiday hal dhig kara inay sameysatay structure qurux badan oo ku tusinayo in uu kor u dhaqaaqi doono macnaha structure qurux badan oo cadeynaya in kor u dhaqaaqi doono aya ku sameeyneysa marka lacagta aan degraaf value the hoos u dhacsana waydi u dambeeyay maalmi ugu dambeeyay lacagta hoos ay taalay hoos ay taalay marka halkan markuu tago oo jabiyo halkan kusoo laabto waxa la rajaynayaa in meeshaas 48 sentiga uu ku sii socdo ama uu ku sii laabto analyze kale video go kooban yahay analyze ka soo kaabeyna pixel first waa kan pixel iyo the graph markii si loo fiiriyo structure ahaan waxaad moodaa inay isku qaab yihiin qaabka sameysmeen inay noqdaan isku design trade kan oo sameeyay koray uada xaggaas ku soo laabana kadib koray u sii baxa tan waa lacagti pixel la dhahay marka crypto market recovery ayaa wada waa ka faa'iideysan kartaa haddii aad u haysato maalgashi ama lacagaad ku maalgashato lacagta kale waxaan ka dhigaynaa jasmi iyadana waa idin sheegay waa hayto maalo jiray all the time hageeda
waxa waay 4 dollar iyo 99 centi adigu waxay noqonaysaa adiga 5 dollar ama la noqonaysaa hadda laakiin waxa maray hadda la ka maray halley bartoon 2 centi 0 point macna halley bartoon 2 centi tree line kad markay aan fiirino muhammad tree line keda structure fiican ay sameysatay hoos ay kaga soo dhamaatay lacagtan hadda inay hoos ku taabato iyo ay kaga soo dhamaatay marka waxa u dhiman waxa way hada buy bilaawsa lacagtan xaggaas inay baxdo meeshaan ku rafato oo maana fala confirmation ka sameysto kadib ay kor u sii dhaqaaqdo ayaa la rajina marka jasmi waa high probability inay meel sare gaariso hadduu ilaahay na yiraahdo insha Allah all time high-gaadan waa gaari waan dhaafay lacagta kaleeto ugu dambeysa aan ku gabagabeynayno laakiin aanan oolin Binance waxa waay Seduce Hero Seduce Hero waa company game-ka ka ganacsada waay meesha ka heli kartidna waxa waay Bybit ayaad ka heli kartaa lacagtan isbuucii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay way ficneed bishii ugu dambeysay ficneed laakiin sidii u bilaabdeen qallaasi downtrend ayaa sameysay hoos ayuu socotay marka hadda waxa la rajaynaa in ay recovery fiican ay sameyso oo dib u soo kabato oo aad u sameyso marka sida aad ku qiyaaseyno marka in lacagtan ay hoos soo la macnaha kor u soo kaxayso strategy-kaas aad fiirinaysaa lacagaha marka ay down train far badan ay sameeyaan ay hoos u socdaan way is saxay structure fiican ay sameysane kadib ay lacagtaas laga yaabo inay kor u kacdo inda u jida structure ay sameeyse waxa way waa triangle si dhubmay waa oo si dhubmay marka waxa u dhiman oo clear confirmation saas leeyahay xaggaas hal taabasho u dhiman inay gaarto kadib ku soo laabato meeshaasna ay usii dhaqaaqdo oo kursi gaarto marka waxaan rajaynayaa inaad insha Allah ka bogotid muuqaalkaas kooban oo ugu talagalay inaan ku analyze gareeyo lacag kooban muuqaalka insha Allah la socdo.